أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka fiidnimada aan sida meediga fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furuudda wararka ugu dambeeyay waa fiidnimo qamis ah qodob xasaasi ah inoo soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah ciidamada dawladda hor istaagay banaan bax ay dhigayeen waalidiinta ay caruurtooda kaga maqan yihiin dalkaas Eritrea isla markaana filla Soomaaliya ayaa ciidamo ku dalbatay waalidiintaasi ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa maanta ka hor istaagay ama joojiyay banaan baxyo ay dhigayeen waalidiinta ay wiilashooda ku maqan yihiin dalkaas Eritrea filla Soomaaliya ayaa ciidamo ku dalbatay in waalidiintaasi ay marnaba ku banaan bixi karin isgooyska kilo waalidiinta oo isku urursanayay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobta tagay ciidamada booliis ah oo ku amray inaan la ogoleyn goobta ay banaanbaxa ka dhigayeen isla markaana waxay ciidamada hor istaageen inay warbaahinta la hadlaan waalidiinta isla markaana gabi ahaanba halkaasii hanjabaadyo culus loo jeediyay waalidiinta ayaa markii dambe lagu amray inaysan marnaba la hadli karin warbaahinta Soomaaliya muddo xaaladda ay kacsaneyd kadib ayay ciidamada oo watay gaadiid fara badan ku qasbeen waalidiinta taasi inay isaga tagaan isgoyska kilomitir 4 waana markii ugu horeysay ee ciidamada booliiska loo adeegsado ka hortaga banaanbaxyada ay dhigeen waalidiinta ay wiilashooda la askareeyay uga maqan yihiin dalkaas Eritrea si kastaba ha ahaatee waalidiintii maalmahan cabanayay farmaajo ayaa iminka u diidan in waalidiintani ay wadooyinka Muqdisho ku banaanbaxaan isla markaasina ay muujiyaan dareenkooda ku aadan wiilashii kaga maqan dalkaas Eritrea kale taliyaha madaxa adag ee filla Soomaaliya ku dhex sugan ayaa iminka waxa uu la soo baxay in uu afka ka xiro waalidiintii oo markii hore caruurtooda ka iibsaday dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo safiirka UK kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qorqor ee danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha amniga iyo dhismaha hay'adaha kala duwan ee maamulka galmudug oo dowladda Britain gacan ka geysato kulan maanta aaladda fogaan arag ah ay ku yeesheen labada mas'uul ayay diiradda ku saareen xoojinta wada shaqaynta iyo sidii UK u dardargelin lahayd taageerada dhismaha hay'adaha galmudug dhinaca kale madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha dardargelinta doorashada dalka oo si habsami leh ku socoto madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii danjiraha kaga mahadceliyey taageerada iyo garab istaaga dowladda UK ee guud ahaan Soomaaliya iyo galmudug sida uu sheegay Master Qorqor warkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah khilaaf iyo loolan xoogan oo ka dhex qarxay qorqor iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug isla markaana wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya
مدحوينها الدولة قبلت كالمودكي قدوميها بارلمان كما ملكاسي ايا ساعده قدن بيه وحا سوين اغرد احقر حي قلاف حوقن او لحرير الدورة شد اللقو وضو اني كاقب صومتو دالكا سيداي اغاتي ورباهن تكودها مدحوين قرقر ايو قدومي قعل ايا وحا وخلاف كود لحرير حبناها كيمانا يما ملكا قلمودك اي اقل كسركواسي او او مدحوينه ربو انو سي مدح بنان اما مشاهل كقعل او كدو ذيو ان سيداها فوران لو مامولو حبناها قلمودك اي اقل كسر tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xubnood ayay hanaanka xulistooda ka taagan tahay maamulkaasi midaasi oo sare u qaaday guuxa ka dhex taagan baarlamaanka iyo madaxtooyada galmudug 8 xubnood ee ka imaanaya maamulka galmudug ayaa waxaa dooranaya baarlamaanka maamulkaasi waxayna dooda adag ka taagan tahay in kuraasta 8 ahi loo xiro shakhsiyaad gaar ah oo u gadaal ka taagan yahay madaxweyne qorqor iyo inay noqoto mid furan oo loo tartami karo madaxweyne qorqor ayaa ku doodaya in hawsha doorashada iyo maamulkeeda ay u xilsaaran tahay xukuumadiisa isla markaasina aysan jirin door badan oo uu ku leeyahay baarlamaanka middaasi oo ka caraysiisay gacal oo ah guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu qaba in mas-uuliyad ay ka saaran tahay hanaanka xulista xubnaha ka qaybgalaya doorashadaasi si kastaba khilaafka ka dhex qarxay qorqor iyo gacal oo xilligaani maraya meel sare ayaa waxa uu qayb ka noqonaya loolanka adag ee mas-uuliyiinta ugu jiraan in xubno muuqda ku dhex yeeshaan golayaasha cusub ee soo socda wararka qaar ayaa sheegaya haddii khilaafka uu sii xoogganaado in layska horkeeni karo mooshinna labada dhinac ah dhinaca kale xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in shirka uu sabdida shaaciye ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ay isugu imaanaya madaxda golaha wada tashiga qaran in wax ka bedel lagu samayn doono jadwalka doorashada shirka sabdida ayaa sida uu qorshuhu yahay waxay madaxda kaga wada hadli doonaan howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-dii May iyo dardargelinta qorshooyinka harsan oo qaarkood muddo dhaaf ku imaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in shirka sabdida uu madaxda u soo bandhigo in muddo cusub lagu daro haddii middii horey loo cayimay ee dhigaysay in doorashada ku dhacdo muddo ku siman 6 maalmood gudahood sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan xafiiska Roble soo jeedinta xafiiska Roble oo maangal ah ayaa u muuqanaysa xilligaani in madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ku raaco maadaama uusan xilligaani jirin khilaaf weyn oo sababi kara in madaxdu ay ka hor imaado muddo kordhinta jadwalka doorashada sida uu dhigayo jadwalka ay kal hore soo saareen madaxda golaha wada tashiga qaran waxaa ku caddaa in doorashada lagu qabto muddo ku siman 6 maalmood jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa si wada jir ahi loogu soo saari doonaa shirka lagu wado in maalinta sabdidaha uu ka qabsoomo magaalada muqdisho kaasi oo ay iskugu imaanayaan ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa xilligani dadaal xooggan ugu jira sidii ay dalka uga dhici lahaayeen doorasho iyada oo ay weli jiraan caqabado kooban oo ku horgudban kuwaasi oo qaarkood laga gudbay isagoona ku guuleystay dib u soo celinta kalsoonidii dhinacyada isku hayay doorashada qaranka dhinaca kale waxaa magaalada beledweyne ka degay wafdi ka socda dowladaha Sweden iyo Talyaaniga kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaasi beledweyne waxaa wafdigani hoggaaminaya safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya Stephen oo ay la socdeen xubno ka tirsan beesha caalamka waxaana ku soo dhaweeyey guddiga loo magacaabay soo dhaweynta safiirka maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo guddi loo xilsaaray ka warbixinta mashaariicda ka socda Hirshabeelle isla markaasina gooni gooni ayay ula kulmayaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle safiirka Sweden ee Soomaaliya fadhiya ayaa kormeeri doona goobaha biyo-xireenka fatahaadaha webiga Shabeelle laga dhisay qaarkood xilli beledweyne laga fulinayo mashaariic horumarineed sidoo kale la qorsheynayo inuu halkaasi soo gaaro safiirka Talyaaniga dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.